السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هلكني هو الدنيا 24 كلا سعوتان هوراركي ودن بييه عالم كي سومالي دا ينتب وحانا هلكني دين كسو قد بين دونا ورر لحرير حالة دا ودن كيتوبيا iyo xisadaha kala duwan ee wadankaasi oo marba marka ka dambaysa ka sii daray sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xisada u dhaxaysa wadamada Suudaan iyo Ethiopia oo iyaduna caqabad weyn ku noqotay guud ahaan xaaladda geeska muddooyinka u dambeeyay ee ahayd mid soo noqnoqonaysay aan ku bilownay wadamada Suudaan iyo Ethiopia waxa ka dhaxtaagan xisada ka dhalatay dhul ay ku muransan yihiin dhinacyadan oo sidii aan marar kala duwan taariikh ahaan idin ku sheegnay ay ahayd mid Ethiopia ay kasi gacanta ku hays laakiin lahaanshaheeda rasmiga ah wadanka Suudaan iska lahaa 2018 ee heshiis laga gaaray kaasi oo ahaa in ay dhulkaasi Ethiopia si maamusho xilligi uu haystay wadanka Ethiopia ra'iisul wasaare Male Zenawi laakiin wixii intaasii ka dambeeyay maadaama oo dawladda Ethiopia ay soo wiiqmaysay soona jilcaysay Suudaan ayaa waxa ay u aragtay inay tahay xilliga ugu haboon ee ay fursadaasi ka faa'iideysan karto dhulkeedana ay dib u soo ceshan karto taasi ayay dawladda Suudaani ku dooday in ay dhulkaasi gabi ahaanba iyadu iska leh kadib markay xaaladda wadanka Ethiopia si xumaatay isbeddel waaweyn ay ka dhaceen wadanka Suudaan iyo Ethiopia labadaba ama labada wadanba ayaa waxa timid in ciidamada Suudaan ay gudaha u galaan wadanka Ethiopia halkaasna ay qabsadaan deegaano markii hore ay gacanta ku hayeen ciidamada wadanka Ethiopia oo ay ugu horeeyso deegaanka la yiraahdo Al-Faqsha waxayna hadda Suudaani ku doodaysaa dhul aad u baaxad weyn marka la fiiriyo guud ahaan wadanka Ethiopia oo gaarsiisan ilaa halka laga dhisay daamka weyn ee Grand Regency ee wadanka Ethiopia uu dhisanayo dawladda federaalka Ethiopia eedeymo culus ayay mar walba u soo jeedinaysay oo ahaa in xaaladda ay xilligan ku jirtay iyo dagaalada gudaha wadanka Ethiopia ka socda ay Suudaan ka faa'iideysanayso laakiin Suudaan ayaa taasi beeninaysay waxayna sheegaysay kaliya inay dhulkeeda difaacanayso ayna soo ceshatay dhulkii ay horey u lahayd xisadu muddooyinkii u dambeeyay mid degan ayay ahayd Cabi Axmed Nasaamayn ayuu ku lahaa xaaladda guud ee wadanka Suudaan iyo dib u soo kabashadii Suudaan kadib markii Al-Bashir xukunka laga turay dagaaladii qalalaasi halkaasii ka dhacay waxa kaalin weyn oo nabadeed ka qaatay isku soo celinta shacabka reer Suudaan iyo waliba dejinta siyaasadda Suudaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed laakiin waa mid uu hadda ka qoomamaysan yahay guud ahaan marka la fiiriyo sababtuna waxa ay tahay nimankii uu dadaalka inta leeg u galay oo Cabdalla Xamduug iyo Al-Burhaani ay hoggaanka u hayeen maanta waxa baa lagama hayaana bal isaga ayay duulaan ku yihiin waana ta dad badani ay mar walba siyaasadda geeska indheendheeyay ay ku andacoonayaan in Suudaan ayna marnaba ka mari doonin arrintaas iyada dagaaladii ugu dambeeyay oo ay sheegtay Suudaan in iyaga weerar lagu soo qaaday ciidamo badan kaga dhinteen sida ay wakaaladda wararka wadanka Suudaan ee saana sheegtay ayaa waxa taasi beeniyay wadanka Ethiopia waxayna sheegeen in iyaga lagu soo duulay Malaysia ay soo weerareen kadibna iska caabin sameeyeen Al-Burhaani waxa uu sheegayaa inaysan taako dhulka Suudaan ay leedahay aysan ka tanaasuli doon laakiin Ethiopia ayaa lafteedu aysan suurta gal ahayn xilligan in dhul si sahlan lagaga qaato inkastoo culadi iyo dagaalo ay wadankaasi ka jiraan waxa kale oo iyadana meesha ku jirta in dawladda Ethiopia culaysyada maanta haysta ay ka duwan yihiin marka dhinaca Suudaan noqoto gudaheeda waxa ka jira iyo waxa xuduudaheeda ka imanaya dadka Ethiopianka ayna isku si oo ahayn ama isku mid u ahayn waliba nimanka amxaarada oo arka dhulkan la qabsanaya qaar ka mid ah iyo waliba shucuubaha kale ee la dega in ay iyaga si gaar ah Suudaan ugu soo duushay ayaan marnaba arrimahan iyaga dhag jalaq u siin doonin guud ahaan marka la fiiriyo xisadu waa ay sii kordhaysaa isu hub urursasho iyo Suudaan oo ciidamo ku daabulaysa halkaasi Ethiopia oo leh tabarba anagu uma hayna dagaal ee Suudaan iyada ayaa nagu diganaysa ayay xaaladu taagan tahay ilaa iyo haddana halka ay ku biyashuban doonto iyo waliba sida ay noqon doonto war badan cidina kama hayso weli dunida 24 ayaad si toos ah noogala socotaan ee muuqaalkan asxaabtiina la wadaaga oo si gaarsiiya aan ku soo laabanay gudaha wadanka Ethiopia waxaa ka taagan xaalado marba marka ka dambeeya ka sii daraya isbeddeladu aad ayay u waawan yihiin ilaa iyo haddana lama garanayo halka ay ku biyashuban doonto xiisada iyo xasaradahan kala joogsiga lahayn ee marba xaaladaha dhinac u gadinaya ee aan ilaa iyo hadda la garanayn.
رزول وزاره ایتوبیا دجال ایوگله گنتیگا یو نیش استعداد گیسگا یان دیرس کقاطی فریما هرتان واو تگی این کاستا او گوبه او جوگو ایسون ولی دجال کس عنن مقالوین هرای لقب صدای او نبض و دیگان ک عنفرتان او کس جنیه وحول رزول وزاره بی احمد ورکی ودم بیه ایلاجه لی ایلا ترکس دحجر آفرجر ayuu warbaahinta la hadlay ama warkiisa leeyahay waxa uu dhamaan kuwaasi oo dhan ku sheegay in wadankiisa aysan marnaba u dul qaadan doonin cid kasta oo ku soo duusha oo kulkaasi xogaga TPLF u leeyahay hadalkiisii ugu dambeeyay inay isa soo dhiibaan ayuu sheegay sida uu baraha bulshada iyo warbaahinta wadanka Ethiopia ba baahiyeen xogaga TPLF dhamaantoodna la caafin doon waxa ku reeyay waalidiinta oo u sheegay in caruurtooda ay dagaalka ka qabsadaan isaga oo waliba markii ka sii horeysay na sheegay inuu istooriyeyn doono isagu naftiisa oo iska qaadi doono hadii ay TPLF wadanka dib u qabsato gabi ahaanba abi ahmed xeebaha ugu muhiimsanaa ee furumaha u tagay markale to ayaan soo qaadi doonaa laakiin xisadda iyo dagaaladii ugu dambeeyay ee maanta dhacay dhinaca deegaanka amxarada ayuu xoog u jiraa laysooguna biyo shubtay waxaadna moodaa magaalada ugu muhiimsan ee hadda lagu dagaalamayo oo ah magaalo 131 kilometir u jirta magaalada Addis Ababa in ay tahay halka ay ciidamadu ay taagan yihiin dad badani waxay leeyihiin ugu dambeyntii TPLF way soo jabsan doonta iyaga oo tusaale uga soo qaadanaya magaalooyinkii ku horeeyay ee maalmaha badan lagu dagaalamayay ciidamada iyo xoogaga deegaanada amxaaraduna ay difaac aada ka dhigteen kulkii dambana la soo jabsaday jabka u weyn iyo dhibaatada abi ahmed xitaa dhis sabab uu fadhin wayna ay ka timid haddana taatu la mid ayaa soo socota ayay dad badan ilay waxa kale oo iyadana la hadal haya in aysan arimahaasi suurtagal noqon doonin marka la fiiriyo duqeymaha iyo diyaaradaha drone-ka ah ee kuwada hubka noocyadiisa kala duwan oo gudaha deegaanadooda iyo halka ay dagaaladu ka socdaan ba TPLF waa laga duqeynaya iyaga ayaana ugu dambeyntii war codsi ah u gudbiyay xogayaha jamciyada qurumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres waxa ugu badan ay ka cabanaya waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwaas oo ay sheegeen inay dhibaato badan dadkooda iyo iyagaba ku hayaan waxayna sheegeen in dawladaha ka dambeeya diyaaradahaasi kana iibinaya wadanka Ethiopia shaqo laga qabto lagana talaabo qab sidoo kale tan waxa ay sheegayaan in xilligan loo baahan yahay in aad iyo aad looga taxadaro talaabooyinka ay ciidamada Ethiopia qaadayaan waliba duqeymaha ay ku sheegeen in dambiyo dagaal iyagana loo aqoonsado arimahaas oo dhani waa kuwa xilligan TPLF walaaca ugu badan ku haya waxayna maalmihii la soo dhaafay ba sheegayeen warar hoos ah oo laga helay in ay cabasho iyo cabsi badan ka qabaan dagaalkan soo laba kacay inkastoo afayeenkooda Getajo Reda uu sheegay inay yeesheen golaha ugu sareeya ee TPLF ama tikraygu ee qorshayaal ama kulamo kala duwan oo lagu qorsheynayo laguna qoondeynayo hab dagaalka cusub iyo suurugal celiska dawladda Ethiopia iyo wajigan kale ee dagaalku yeeshay sidii ay xal waara iyo maara ugu heli lahaayeen laakiin ilaa hadda wax isbedela oo ka jira ma jiro xisadda guud ee wadanka Ethiopia halkan kala soco wara dhaxdhaxaada oo xaqada ku saleysan oo cidna u janjeerin kuwaasi oo aan ka soo dheegnay sheegashooyinka dhinacyada iyo warbaahinada kale ee caalamiga ah ee madaxa banaan intaba tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida oo idin la sidaasiyo nabadgelyo.